waana wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka hadana oo kale shanta TV aad ka daawataan. Qodobada warkeennana waxaa ka mid ah: dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli cabsi xooggan ka qabta saameynta siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddayna tallaabo ay kaga hortagayso arrinkaasi. Madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay in la bilaabayo dib u soo dadguraynta dhalinyaradii Soomaaliya muddada dheer ku maqan dalka Eritrea. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo codsi u gudbiyay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu tagay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwa kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, saar gambaleelkana fura si aad ula socotid wararka iyo warbixinadaan halkan soo gelinno. Aynu ku bilowno wararkeenna, dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxay walaac xooggan ka qabtaa saameynta siyaasadeed uu dalka ku leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo looga guuleystay madaxtooyada 15-kii bishii hore ee May. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho ka degay guri iska caadi ah, isla markaana aana dalka ka bixin tan iyo markii looga guuleystay doorashada 15-kii bishii hore, ayaa waqtigani saameyntiisa dhanka siyaasada iyo joogitaankiisuba waxay abuureen walwalay qabaan ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan baarlamaanku meel mariyay Xamse Cabdi Barre, xitaa madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ka cabsi qaba in saameynta siyaasadeed ee Farmaajo ee wax u dhinto dowladooda, iyadoo ugu dambeyn dhowaan la ansixiyay ra'iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre waxaa bilowday loolanka loogu jiro xilalka golaha wasiirada cusub ee dalka ee la filayo inuu soo dhiso ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Siyaasiin fara badan oo ay ku jiraan wasiiro xilal haya hadda ayaa wada dadaala xooggan oo ay doonayaan in ay uga soo dhex muuqdaan golaha wasiirada cusub, taasi oo abuurtay cabsi ku saabsan isbeddelka la rajaynayo in lagu sameeyo xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo. Xubnaha wasiirada doonaya ayaa iyagu sodooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin inay adeegsadaan xildhibaano iyo shakhsiyaad ugu dhow madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare Roble oo isaga laftirkiisu la og yahay inay saaxiib dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lamarkaana uu kula talin karo waxyaabo fara badan. Waxay ka kooban yihiin labo kooxood oo kala ah wasiiro ka mid ah xukuumadda hadda jirta oo ku aragti ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan ula jeedno inay diidanayeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo koox kale oo ka mid ah kuwii taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hase yeeshee aan si cad isu muujinin, waxaa cabsida ugu xooggan dowladda hadda talada haysa ka qabtaa inay xukuumadda cusub ay soo galaan wasiiro ku xidhan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasi oo haddii ay dhacdo ay aaminsan yihiin inay wiiqi karto waxqabadka dowladdooda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayay inuu doonayo inuu inta badan golaha wasiirada ku soo daro shakhsiyaad aad ugu dhow ama ay ka midaysan yihiin aragtida siyaasadeed sida uu horeyba u sameeyey ilaa iyo hadda xilalka uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii loo doortay madaxweynaha tobnaad ee waddanka Soomaaliya, arrinta kale ee muhiimka ayaa ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse ay ka midaysan yihiin aragtida siyaasadeed, taasi oo sahlaysa inayna isqabqabsi badan ayna ka dhicin xulista golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinta, xubno saameyn leh oo ku dhow madaxtooyada ayaa hadda wadaalo lagu xaqiijinayo in la yareeyo wasiirada hore ee lasoo celinhayo, xoogana la saaro wejiyo cusub oo la shaqeyn kara dowladda cusub. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse waxay wadaan qorshe ay kaga hortagayaan in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku bataan wasiirada cusub ee lasoo dhisayo, taasi oo horey u dhici jirtay dowladihii ka horreeyay dowladda hadda joogta madaxtooyada. Xasan iyo Xamse ayaa hadda qaadaya tallaabooyin adag oo ay kaga hortagayaan in xubno taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay soo galaan xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo, taasi oo ay aaminsan yihiin inay wiiqi doonto waxqabadkooda, dowladdana dhex shaqeyn doonaan danaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya siday iyagu aaminsan yihiin. Cabsi iyo walwal weyn inay ka qabaan madaxweynihii hore weli, arrintani waxay ka dhigan tahay inay weli muuqanayso dhanka siyaasadda iyo shacbiyadda saameyn uu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyada oo la sheego inuu yahay madaxweynaha helay shacbiyadda ugu badan ee ummadda Soomaaliya, kuwaasi oo ilaa iyo hadda qaarkood ay ku soo qoraan baraha bulshada.
inuu iyaga madaxweyne u yahay maxamed cabdullaahi farmaajo waxaana dowladda xasan sheekh maxamuud ay ku howlan tahay sidii aynu ku helnay xogaha sidii ay meesha uga saari lahayd saameynta siyaasadeed iyo tan shacadeed uu leeyahay madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo haatana madaxtooyada soomaaliya ayaa waxay ka hadashay dib u soo celinta dhallinyarada soomaaliyeed ee muddada dheer ku maqan waddanka eritreya kuwaasi oo loogu qaaday tababar ciidan iyadoo mar waliba dowladdan cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud laga sugayo warar naxariis leh oo ku ah dhallinyarada ciidan ahaan loogu qaaday dalka eritreya kuna maqnaa muddada dheer ayaa afhayeenka madaxtooyada dowladda soomaaliya cabdikariim waxa uu ka hadlay xaaladda dhallinyarada tababarka ugu maqan waddanka eritreya afhayeenka ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamadaasi dhowaan dib ugu soo celiso dalka si looga faa'iidaysto tirada markii uu madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajo wareejiyey 5,000 ayuu ku sheegay waxa uu madaxweynaha ku wareejiyey faylkood aana shaki ku jirin maadaama uu maamulku yahay waxyaabaha hortabinta u leh dowlad maantana maalin looga baahan yahay uuna jirin ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada soomaaliya oo sheegay in dhowaan dowladdu ay bilaabayso dib u soo daadguraynta dhallinyarada ku sugan waddanka eritreya afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in keenitaanka dhallintaasi ay u baahan tahay waxyaabo badan oo kow ka yahay dhaqaale dib loogu soo celiyo sida uu ka dhawaajiyey afhayeenku waa la keeni doonaa qorshahooda ayaa socda in 5,000 oo askari lasoo daabulo waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo dhaqaaluhu ugu horeeyo dowladda diyaargarow ayay ugu jirtaa sidii wiilashaasi loo keeni lahaa loogana faa'iidaysan lahaa ayuu ku daray hadalkiisa afhayeenka dowladda afhayeenka madaxtooyadu ma faahfaahin waxa uu la jeeday dhaqaale iyo haddii uu ka wado sidii meel loo saari lahaa mushaarka horey waxaa jiray warar sheegayay in ciidankaasi ay weeran yihiin dhaqaale balse taasi wax caddayma ah ilaa iyo hadda looma hayo afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda soomaaliya ay diyaar u tahay inay la fadhiisato waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi si ay xog fiican uga siiyaan xaaladda wiilashooda hadalka afhayeenka ayaa ku soo aaday kadib maalmo markii ay muuqdisho isu soo bax ku qab waalidiinta dhalay wiilashaasi loo qaaday eritreya kuwaasi oo madaxweynaha cusub ka dalbanaya heli lahayeen ilmahooda oo ka maqan dhowr sano ciidamada loo qaaday eritreya ayaa la xaqiijiyey in sannad ka hor uu soo dhammaaday tababarkay qaadanayeen waxaana jira warar iskhilaafsan oo ku saabsan sababta aan ilaa iyo hadda ka dib loogu soo celinin madaxweynihii hore soomaaliya maxaa cabdullaahi farmaajo oo xilka wareejiyey 23-ka bishii hore ee may ayaa waxa uu sheegay in 5,000 oo askari ay tababar ku dhammaysteen sannadkii hore magaalada asmara ee dalka eritreya isla markaan ma jira awgood dib loogu dhigay soo celintooda madaxweyne farmaajo ayaana faylasha ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee xilka kala wareegay xasan sheekh maxamuud waasi oo uu sheegay inayna u soo celinin dhallinyaradaasi si aysan ugu milmin marxaladii siyaasadeed ee waddanka ka jirtay iyo kala guurkii doorashooyinka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa qudhiisa wuxuu sheegay inay dadaal fara badan ku bixin doonaan dib u soo celinta dhallinyarada soomaaliyeed ee ku sugan waddanka eritreya kuwaasi oo walwal fara badan ay ka qabeen sannadihii lasoo dhaafay waalidiinta dhalay oo aan wax war ahaahaynin sida ay sheegeen taasi oo buunbuuninteeda ay ka dambeeyeen kooxaha mucaaradka ee xilligaasi iyaga oo dadka ku kicin jiray inay dagaal ka galeen gobolka tigreega arrintaasi oo shaki xoogan ku dhalisay waalidiinta soomaaliya kadib markii qaar ka mid ah siyaasiyiintii kasoo horjeeday dowladda madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajo dhanka siyaasadda la aadeen aadna u buunbuuniyeen cadeyma cad oo la helay ma jirin muujinayana in askarta ku sugan dalka eritreya ee soomaaliyeed ay qayb ka ahaayeen dagaalkii gobolka tigreega ee dowladda abiy axmed ay ku qaaday badda TPLF ee gacanta ku haysay gobolkaasi iyada oo siyaasiyiinta sheegaya in askar soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkaasi ay ku andacoonayeen in arrintaasi ay ku heshiiyeen abiy axmed iyo farmaajo oo xidhiid wanaagsan lahaa nadii ugu dambeeyey dhinaca kale waxaa kuwaasi barbar socday wararka sheegaya in eritreya ay dhaqaale u haysato dhallinyaradaasi oo dhammaystay tababarkoodii ciidannimo lamarkaana ay doonayso in dowladda soomaaliya ay u shubto dhaqaalahaasi uga baxay tababarka dhallinyarada
qaada kadibna loo soo daabulo wadankooda hooyo waxaana shakigaasi sii xoojinaysa hadalka ka soo yeedhay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo ku soo daray markiisa in dhalinyaradaasi sidoo kale dib u soo celintoodu ay u baahan tahay dhaqaale xooggan kastaba ha ahaatee waxaa la aaminsan yahay in dhowaan inuu dhici doona uun dhalinyaradaasi iyadoo loo badinhayo in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haatana ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Bare ayaa hoygiisa ku qaabilay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen kadib booqasho uu ugu yimid Laftagareen oo soo gaadhay magaalada Muqdisho madaxweyne Laftagareen ayaa ra-iisul wasaaraha ugu hambalyeeyay kalsoonida golaha shacabka ee sabtidii uu ka helay sida lagu sheegay qaal u daabacay bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa hoygiisa ku ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Bare oo uu hambalyeeyay inuu helay kalsoonida golaha shacabka una rajeeyay in eebbe la garab galo waajibaadka qaran ee horyaalla wasaare Xamse Cabdi Bare ay geli doona dhismaha xukuumaddiisa kolka uu xafiiska kala wareego ra-iisul wasaarihii isaga ka horeeya Maxamed Xuseen Roble dhinaca kale xoogaa dheeraad oo laga helay kulankaas ayaa la sheegayaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed oo uu codsi u gudbiyay wasaare Xamse Cabdi Bare taasi oo la xidhiidha howlaha Koonfur Galbeed iyo xidhiirka dowladda dhexe siga ayaa waxa uu la xidhiidhay muddo kororsiga oo uu ku howlan yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen kaasi oo doonaya inuu muddo xileedka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha uu isku jaangooyo kuwaasi oo sidii hore dastuurku u dhigayay soo kala horreeya hal sano Laftagareen ayaa doonaya in waqti dhacaan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya aana la aaminsan yahay in arrinkaasi siday uga soo horjeedaan siyaasiyiin ku xidhan dowladda dhexe ee Soomaaliya kana soo horjeeda Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii maamul goboleedyada sida weyn u taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugana guuleystay madaxtooyada balse intaasi kadib markii uu meesha ka baxay Farmaajo waxa uu bilaabay dadaallo oo uu u soo dhowaanayo dowladda cusub ee ka dhalatay wadanka si uu ugu muujiyo inay iska iloobaan waxyaabihii hore Laftagareen waxa uu ku qotay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Bare una soo faragelin howlaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mulkiisina uu si dhow ula shaqeyn doono xukuumadda cusub balseoonina uu siin doono uu sidoo kale Laftagareen kala hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Bare wasiirada Koonfur Galbeed ay ku leedahay xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo balse waxaa la aaminsan yahay in dowladda cusub aysan wax talaa ka weydiin doonin la wasiirada madaxweynaha Koonfur Galbeed maadaama ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaasi darteedna soo gelin karo isaguna xidhiidh la leh Farmaajo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa wada qorshayaal ay isugu dayayaan inay saameyn ku yeeshaan magacaabista golaha wasiirada isla markaana ay xubno ku yeeshaan balse uma muuqato intaasi aqbali doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Bare laga yaabo inay arrinkaasi aqbalaan hogaamiyaasha maamulka Jubbaland iyo Puntland kuwaasi oo iyagu dagaal adag kula jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa aakhirkii laga guuleystay qodobkaas ayaa warkeena ugu dambeeyay sidaas iyo nabadgelyo.